Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seed ayaa bulshada reer Soomaaliland uga digay roobab la filayo inay dalka ka urtaan maalmaha soo socda wuxuuna sheegay in gobollada qaarkood ay ku soo beegan yihiin roobabkani wuxuuna xusay gobollada ay ka mid yihiin Murido Jeex Awdal iyo qaybo ka mid ah Saaxil sida degmada Sheikh wuxuuna u soo jeediyay bulshada reer Soomaaliland inay ka digtoonaadaan socdaalka ay isugu gooshayaan gobollada kala duwan ee dalka sidoo kale wuxuu ciidamada kaantaroolada dalka faray inay bulshada ka joojiyaan dooxyada xilliyada ay soconayaan wasiirteed oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii berri hadii la yiraahdo 19ka April iyo 20ka April waxay nagu soo aadan sida ay saadaashu sheegtay roobab aad u waaweyn oo runtii ku aadan waliba magaalada Sheekh iyo Hargey iyo Murido Jeex iyo awdal ee si aad darteed waxaan ka codsanayaa dadka deegaanada iyo muxuu ahaay baraha kaantaroolada ciidamada qalabka sida ay joogaba waxaan ka codsanaynaa inay haddii ilaa yidhaahdo ilaaliyaan muxuu ahaay baabuurta iyo muxuu ahaay dadka isku gooshaya labada gobollada isku maraya in laga ilaaliyo inay ku halligmaan dooxyada biyo ay mari doonaan iyadoo la qiyaasay roobabka imikay noo da'aya labada maalmood lagu qiyaasay inuu 50 mm gaariyo 50 mm marka loo eego waa roobka waaweyn waa roob aad u waaweyn weeyi marka waxaan ugu digaynaa dadka shacabka ee baabuurta raacaya ee gobollada isku maraya inay aad iyo aad ugu digtoonaadaan waqtiyada ay duxii socdaan ay is ilaaliyaan ciidamada wadooyinka muxuu ahaay iyo kaantaroolada waxaan faraynaa inay amniga dadka ilaa shacabka ilaaliyaan labada maalmoodna roobabka inoo da'aya aad bay u waaweyn yihiin haddii ilaahay nool liso taxadir badan ha la sameeyo warsame Siciid Cali wararka warbaahinta S B C magaalada Hargeysa anugusa waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaahe run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir